waxaad ka dhawaajisay inaad shirkad kale heshiis la gasheen iyadoo ciidamadii badda ee Puntland ay jiraan ee BMFB maxay tahay baahida keenaysa inaad ciidamo kale sameysaan waxa weeye waxa keenaya horta shirkadu waa shirkad Soomaaliya waa dinin Soomaali leedahay xaqna u leh heshiis inaad la gasho wasaaradda kalluunka iyo wasaaradda kale ay rabto horta waxa weeye budo qabe iyo biyo qabana way isku baahan yihiin shirkadani waxay leedahay markab maxaad iyaga u darweydeen oo iyaga isugu umideen weydeen inta aad dawladdiina hadda timin qolyihiin aad shirkad gaar samaynaysaan horena ay u jireen ciidamo badeed oo Puntland leedahay maxaa umideen weydeen iyaga isugu darweydeen adigana inay wasaaradda kalluumeysiga iyagana la shaqeeyaan qoladaasna ay badi oo dhan inay ka shaqeeyaan filayaa background xoogaa yar hadaan ku siiyo qoladan markabka kaliya aan ka ijaarinay waxaa saaran markabka heshiiska la gasheen qudhiisa oo aan arkay waxaa ku qoran 300 inaad siisaan shirkadan heshiiska la gasheen wixii ay soo xirayaan run weeye jaam sidaasi miyay kula tahay adiga mas-uuliyad mida ku jirta cadaalada waa ku jirta cadaalad markaad eegtid qiimaha uu ku fadhiyo markabkan hawsha uu qabanayo markaad eegtid dakhliga wasaaradda kalluumeysiga ay soo saarto waxaan ogahay 200 inay ku soo laabato wasaaradda $200,000 haddii $100,000 wasaaraddu ay soo saarto waxay la micno tahay $200,000 inaad idinka kugu idinka soo laabato sidaa u maareysaan dhaliil badan baa ka taagan wasaaraddiina waxaa la leeyahay waxba looguma qaban xaggee martay lacagtaas wasiir waxa weeye horta $200,000 waa la iska yidhaahdaa kowdi intaasoo xafiisoo furan dadka shaqaynaya qaraamaadka la gelayo waxaan u maleynayaa inaad xisaabta jaamacu aad arrintaa ku darsan waxaana soo gelayana ma taqaana intay dhan yihiin waxaa fiicnaan lahayd marka ugu horreysa intaa su-aasha ay weydiin horta wasaaradda maxaa soo galo figar caadiya inaad la timaadid bishii 9aad iyo bishii 10aad haddii aan keliya soo fiiriyo qandala iyo waxaa ka samaysan dakhli baa idinka soo galay gaardafu dakhli baa idinka soo galay isla gobolkaas laftigiisa laasqoray dhaqaala idinka soo galay karkaar dhaqaala idinka soo galay meelaha dakhliga dhexe ka soo galay ee 200 kun gaariya waxaad ku heshay 35 meelaha ay ka mid tahay gardafu oo 200 lacagta ka soo xirootay ee aad ka samayseen hawshana 200 ama 200 baad ka heshaen xisaab dhan 80 ama ka badan baa la tuhmayaa in bishaasi ay wasaaradda ku soo laabatay shaqaaluhuna way ka cabanayaan wasiir agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalka iimaan wuxuu la soo xiriiray Puntland kadib markii markabku ula soo baxay sharciyad ama shati siinaya hal sano inuu ka kalluumeysto xeebaha Puntland oo u boqolteynayahay wasaaraddiina la soo xiriiray wasaaraddiina waxay sheegtay in shartigaasi la been abuurtay waa run wasiir marka aad leedahay federaalka wax soo siiyaan baan samaynaa idinkii xagga wixii la geeyay haddaad tiraahdeen waa la been abuurtay sidee la idin aaminaya waxaa bixisaan si loo aaminaya berito waxa weeye horta annaga wasaaradda federaalku waa nala soo xiriirtay waa run agaasimaha axmed maxamed imaan baa nala soo xiriiray wuxuuna soo weydiiyey su-aalo specifica oo cayiman wasaaraddan adigu aad joogtay waxaa jiray khilaaf idin dhex maray adigii agaasimihii hore yaasiin oo sooy markii dambe yaasiin inuu bannaanka u baxo khilaafkaasi eedaysa inta badan adaa dusha lagaa saaray waxaa lahaa wasiir dowlaha isku dhaceen maxaad ka oranaysaa waxba kama jira maan kulaa arrintaas aniga yaasiinna si toosa iyo si dadoon midna iskuma dhaan dhicin ma fahmta waxa weeye yaasiin agaasimo guud buu ahaa madaxweynaha soo magacaabay madaxweynaha bedelay dabcan waa dhici kara haddii la wada shaqaynayo isfaham waa arrimaha laga wada shaqaynaya markaa waa dhici kartaa laakiin in aad tiraadid adigaa meeshii khilaafkiina dirteen baa loo cayriyay waxa weeye taasi waxay ka hor imaanaysaa awoodaha madaxweynaha ayay oo asagu qofku rabana bedeli karo qofku rabana magacaabi karo idinkoo wada shaqaynaya dadka bay haddana dadka qaar shaqooyinka kala badsanayaan oo dabcan waxyaabaha eeda inta badan jirtay waxay ahayd shaqadii agaasimaha guud inaad adigu xitaa kusoo gudubtay waxaan kuu sheegayaa jaamac anigu horta waxa weeye wasiir dowlana wasiirna waa jira saa ogtahay wasiir ku-xigeenna waa jira laakiin waxaa lagu qabtay iyadoo iskeed u kalluumeynaysa oo weliba dad ajaanibi saaran yihiin oo doonyaheeda wadata oo qalabkeeda wadata oo ka soo horjeeda sharciga ay qaadatay qandala ka soo qabateen qandalaba idinku waa ku leedihiin xafiiso meesha sharciyad waa isku siin karaa maxaa loo keenaya halkan oo dadkaas loo soo dhibaya hadhow halkan loogu haynaya haddii sharciga la marinayo sharciga qandala iyo sharciga booso isku mid haddaan wax kale jirin maxaa halkaa loogu samayn waayey waxaa loogu samaynayaa qandala waan ku ganaaxnaa hadda baalgaal qaar baa lagu hayaa